gabdhaha soo dirsateen iyo wiilasha soo dirsateen wadankani dhalinyaradu salaada ma ilaaliyaan mar haddaan wadanka salaada ayna dhalinyaradu ilaalinin dhalinyaro fara badan oo idinka mustaqbal adduunyo idinku soo maqan diintoodu khatar bay ku jirtaa oo salaadoodu khatar bay ku jirtaa qof walba ilmahaaga la soo hadal wiilkaaga dhalinyarada aha iyo gabadha soo dirsatay la soo hadal salaadana kala hadal ayagana waxa la war salaada ilaaliya oo diintiina ilaashada waxaan doonayaa inaan xagga nadaafada aan si gooni ah Soomaalida ogala hadlo maxaa guriyahana looga ijaari waayay waxa la yiri guryaha Soomaalida waxa looga ijaari waayay 4 qodob ama 5 qodob horta waxa la weeyay nadaafad xuntihiin baa la yiri qofaa guri ku jira markaasuu maxaa la yiraahdaa laga yaabo inuu iska tahriibaba waaba dhaqaaqayba qashinkii baa guriga ka buuxa waa ku uraya horta aan nadaafada aad ugu dadaalo oo guryaha nadaafadooda aan aad ugu dadaalo waa qodobka koobaad qodobka labaad oo lagu diiday waa dad badantiin baa la yiri oo wad marti badantiin oo wad buuq badantiin nin oday baa intuu balakoonka istaago saacada Soomaaliya la hadlaya oo uu qaylaya walaalayaal xagga nadaafada iyo xagga nidaamkana aan ku dadaalo si khaas ah waxaan oo la hadlaya gabdhahayga aan jeclahay ee Soomaaliyeed labadayda indhood baan wax badan ku arkay hooyo kaligeed oo taxi saaran oo darawalka hor fadhida waxaan rabaa inaan idin sheego walaalayaal wadankan aan joogno bal waxaad fiirisaan gabar kaligeed oo darawal ag fadhida bal fiiriya dhaqankooda ma aha wadamadii aan soo joogi jiro Masar iyana oo Carabahana waa saas oo kale Soomaalidu hooyo gabar kaligeed oo dhalinyaro ah ama hooyo kaligeed oo qof weyna yaa waxaad arkaysaa inay saaran tahay gaarigii bay hore u fuuraysaa walaalayaal dhaqanka ilaaliya khalad bay naga fahmayaan ninka darawalka uu isweydiinaya wuxuu leeyahay okay qofka waa qof dumar gadaal may fadhiisato inay gabdhahoodii buu yaqaana oo gadaal fadhiisanaysa mid way dhici kartaa walaalayaal arinta dhaqanka ilaaliya oo gadaal fadhiista biidilaahi tabaaraka wa taala lacagta marka laga hadlayo intaas oo darawal baanu aragnay oo yiri dollar noo dhib maxaa baray darawalkan dollar Soomaali baa bartay ha isku soo jeedinina dadka waxa kala ogaataan oo ayadana aad u baraarujinaya oo la ogaaday oo tajruba ah oo cid ka murmi doonta ayna jirin Soomaalidu meesha ay adduunka ka tagaanba waxa weeyaan adduunka way qaali kareeyaan guryihii bay qaali ka dhigaan oo maciishadii bay meel badan qaali ay ka dhigaan tani hadda way ku socotaa hatta guryaha way isku falisaan waxa laga yaabaa inuu qofkan dhaho guriga waa inta mid kale u yimaado yiraahdo ana inta ka siinaya sida daraadeed waxa weeyaan guryahan yeena la isku wadanka system buu leeyahay guryahooda in baa lagu kireeyaa waxa weeyaan ijaarku in buu leeyahay marka haddii anagu aan meel walba aan kicinno soo iskuma soo jeedinayno bulshadii baa marka dambana